haga waxa fadhida oo isqarinaysa wariyeena qaaliga xamda haaj october xamda iska waran fiican xamda fiisan ku ruxay ka waran jabuuti iyo kulaylkeeda iyo cimilada sideed u aragtaa walaal jabuuti way shidan tahay kulayl ma jiro waxaan leeyahay jabuuti kulaylaysa waliga markaad soo socotay jabuuti soo socotay iyo hadda farq intee le'eg baa u dhexeeya walaahi dareenkii aan qabay oo aan ka cabsanayay kulayl iyo waxaas maadaama meel qabow ka imiyo geesaha ka imi kulaylkun baa igu dhibidnaa waxyaabahan aan dadka ka wareysanaya laakiin markaan imi waxaa arkay jawiguna aad u fiican yahay dee malaha xamda adiga ay siiye gaara lagugu xidhaa anagu kulaylka waan dareemaynaa xagaagi maanu ku soo gaadhin banaan baynu fadhinaa wax dhibaatayn dareemaynaa ambaa kulaylan dareemayna ma jirto markaa badda agteedana waad fadhidaa laydhina way ku haysaa maasha allah jabuuti waxaan leeyahay horumarkaaga sii socda maad is leedahay mar kale jabuuti ku soo noqo iminka safar shaqaad u timid safar kaloo dalxiis fiisanay mar keliya maahee marar badan baan waxay qorshaysanaan baan rajaynaya inaan soo noqdo inshaallah hadduu ilaahay naftay noo daay maxaad taageerayaashaada daafaha dunida ku sugan aad u marinaysaa hawada waxaan u marinayaa waan salaamayaa meel walba aad joogtaan xaatin walaalada aan jecelahay wulaystaydi kuna waayo waad mahadsantaha aad baad mahadsantaha walaal